iyadoo magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka socdeen shir looga arrinsanayay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka una dhexeeyay madaxda shanta maamul goboleed ee dalka ayaa waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii la sheegay in mid ka mid ah madaxda maamulkaasi uu safar galay. Shirkan ayaa ahaa mid hordhac u ah shir weyne ay wada yeelanayaan madaxda shanta maamul goboleed ee dalka Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirka maanta baaqday ee la filayay in ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa federaalka ayaa dib u dhacan loo sababeeyey kadib markii uu safar aaday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qoorqoor, kaasi oo safar gaaban ku aaday xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusa Mareeb. Kulankan ayaa la filayaa in maalinta berita oo ay taariikhdu ku beegan tahay 7/04/2020 uu si rasmi ah uga furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta Afisiyooni ee maalmihii ugu dambeeyey uu shirka u wada socday maamulka shanta maamul goboleed ee dalka iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed. Shamis Cabdi Keeti, warbaahinta City, Muqdisho.